قدومي كو حقين كامنغي سياسات دقمدة بلد وين دولة قبلات كرشبه لمدن محمد علي محمود بقاب واي ويليان قد قاباراها قلبات كبلد وين وقد علمي قناع ستا اسكو دو استاغي ساي وحكاي قبتان حالده اباراها كتاقن قلبات كبلد وين ايا ماانت كورمير كتاقي كام بدر او كاميدي كاممكو عصوبي كسو براكعين بقولال قويسو كاميدي داتكا اي ساميين اباراها كواسو كيبا دي قيبا كاميدي حتكا بقول باي يسدو كالد ديگانا دي كودو دو مغارة دي بلد وين كدي مركي داتكان اي ساميين ابارا حوغن اي قودهان بدلك كجرا وحانا داتكان اي شاگين اي لا آدين حوليها اي دقان ايين ويسكو قجرا اري جيل اي اللو انتبا واكوانا قار كميدا ورجوغ ياشا كامكان عصب يو قويساسك ابارا كوسو براكعي او كشا كاين اي حالة دا كامكان اي داتكان ابارا اي ساميين انيقو اه محمد إبراهيم ورجوغاها كامكا عصب اي waxaan soo gaaray barakacayaal badan ee hadda diiwaangelinta waxay noo maraysaa 411 maadaama aanu meesha hor joognahay ee dhulkina gudigi ama dadkii ee muxsiniinta ahay ay dhulka noogu deeqeen aan dadkii buushash iyo meel ay markaas hooy ka dhigtaan aan u sii diyaarinay ee aanan awoodi karin dadkaas inaan gacanta ku sii hayno waxaan la sii kaashanay gudiga xaafada ama magaalada iyo maamulka waxaan rabnaa markaa dadkaas in dib loo dajiyo wax alaala waxay oo qof binaadan ee taakuleen ama la siin jiray ama u baahnaa in la siiyo waxaan ka codsanaynaa hay'adaha caalamka adduunka inay dadkan naga taageereen dadkan waa dad ka soo barakacay oo xoolahi ka dhamaadeen baadiyahaas kore bakool hiiraan meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah ay ka imaadeen waxaan rajaynaynaa markii in hay'adaha ay naga taageeri doonaan maamulka uu na taageeri doono ee gudiyalka xafada ay na taageeri doonaan dad allaala cid wax u qaban karta dadkaas in wax loo qabtaan codsanaynaa insha Allahu ta'ala waa dad masaakiin bismillaahir rahmaanir rahiim anoo magacayn muumin aad u raahin oo kasoo barakacnay bakool hay'adaha sharafta leh waxaan codsanaynaa inay garab nasiyaan badaraa liira kaamkan waxaan rabnaa inay garab nasiyaan dow ilaahiira xoolo ma qaban xoolahayn waa dhammaadeen anaga awlba loo ahay loodan waa dhammaatay walaalahayn noo soo gurmaday waxaan ka rabnaa guddi noqoya hay'ad noqota waxaan ka codsanaa hooy biyo wax la cuno wax walba ka codsanaynaa qaar ka mid ah gudiga abaaraha galbeedka baladweyne oo ah gudigu istaagay inay dadkan xaaladahooda wax ka ogaadaan ayaa dhankooda tilmaamay in xaalada adag ay dadkan wajahayaan ayagoona baaq u diray xildhibaanada galbeedka ka soo jeeda dowladda federaalka maamulka Hirshabeelle inay wax ka qabtaan xaaladaha deegaanka ka taagan iyo hay'adaha gargaarka kaamkan dad aad u dhibaateysan aad joogo ka yimid Hiiraan iyo Bakool intuu dhahayso awalan dadkan waxa ugu daran qaboobaa jiro dhaxana jirto xagaaya jiro xagaaya duu yimaada meel oo macnaa muxuu ahaa lagu hoydo malaha bac malaha biyo malaha way baahan yihiin waa dhibaateysiin ilaa iyo waqtigan sidii u yimaadeenna ma dhicin weli cid wax la soo gaarta ma dhicin annagu dad muslimiin ah u tadawaceynaha boosaskan ku deeqay ummadan ugu deeqay oo hadda ay degtay nin hooy kule malaha nin guri le malaha waatan aad arkaysaan seeriyaasha iyo bacyahaana magaalada laga soo aruuriyey cid xataa gacanta ku wadata ma jirto qof walba aan u geysa isagoo gacanta ku wato meesha yimid dadka xoolaha ay inta badan ka soo baabeen waaye waxaan ka codsanaynaa hay'adaha deeqda bixiyo iyo maamulka dhammaan muslimiinta oo dhan ummadaas si degdeg ah wax loola soo gaaro insha Allah dad aan bini aadan ahoonan xoolo aheyn oo meesha iyaga ay xataa fariisan lahaayeen arrada waa u joodiin waa barxa meel geed oo looga gabada male musquul ay fariistaan malihin biyaha waa ka xanniban tahay oo biyo malaha ani oo badan ay hadda sisiyeri iyo waxas loo leeyahay ogow hadda raxaaba dadkii dhameynaysa waxaan rajaynaynaa iyo qeylada noo cusub tahay gudoomiyeheena iyo maamulka iyo cabashada nadi hadda hor leedahay hay'adaha inay yani wax ka arki doonaan gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada degmada baladweyne maxamed cali maxamuud dabagab ayaa gurmadkii ugu horeeyay dadkan lala gaarayo jeebkiisa oo biyo dhaamin halkan kaga dhawaaqay asigoo dhanka kala tilmaamay in hay'adaha gargaarka dowladda federaalka xildhibaanada deegaan doorashada ee galbeedka taay dadka il gaar ah u yeeshaan anigoo maamulka afkiisa ku hadlay haddii heer gobol iyo heer hadii ay degmayeen baan aniga wakiil aan ugu ahay kaamkan hadda maanta aan joogo waa mahadsantihiin anagana insha Allah walaalidinkiis waxa ugu horeeyo aan keenin doon booyd biyo aan keenin doona hadii Ilaahay yiraah oo aan aniga Muhammad aan sadaqaysana booydaas aan keenay hadii Ilaahay yiraah hay'adahan waxaan ku codsanaynaa in ay biri imaadaan ama bargaay imaadaan ayay arkaan bal horta sidii meeshaas lagu yahay ama loogu nool yahay ay arkaan ka bacdi markaas wax qabad ay u gudbaan
عبد الشكور محمد حسن وربعين تشبال بلدوينة كفرحي إهل كاقا أصحابت هذا يقرابة ضعضا ولسو ديك أبكى الضهب شيل سياد سفوضو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كالضهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إهل لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم ضهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديك.